السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته عن وناكسن دعوة ديال إذا هانتين بملك استوديو ديال كجوكتان هل كان نقدر دعوة نيسان وهنمال ميديا فضلا وحنا نقعد سنين أنا سبسكرايب سرتا سيدو كرنا عاد جنب لك فرطان هل كان واحد يفضي أبوان جراد نور حسين وهل كان سيد جوكتا وسو قد بيا سو جانتي سا قلبت وحنا لو ذاك دونا قبل لما قعد بحي ما أقاني مطقان هذا بقى شعبك الصوماليات أيه اللي قد دوني يا ما أقاني مطقان macnihiisa markii aad daawataan insha Allah ta'ala abwaan garaad nuur xuseen soo dhawow kamagii aad magac u bixididay ee aad ku tiri ma aqaan ma taqaan la wadaag umada Soomaaliyeed assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamaan umada Soomaaliyeed meel kasto ay joogan way salaamayaan kamaga anigu kulliyad Soomaalida ayda magac u rabixi doonta waligeed bagaad markaan tirnay aad magac u bixi jiray aad iyo aad laakiin anigu waxaan ilaahay dadan ma aqaan adigu ma taqaan waayo هذا أنا جو هردة. جيفته. ها ها. أيو قبل جاني إيم إذا سوى صعدة. واقع. وان سمي قبل جي وان كم بتجري جي. حدنا قف كان لهذا اللي وان قوة جي. هو كم أغنى هذا؟ ها. واقع. إلا هي حدنا قف كي ما أغنوا ملاها وقف النجوس وصعدة ما جرنا يانو. بإذن الله الكريم الله كيانا لنا. ها. فكا قبل جو وحولي هاي. هذا مدن ديميد أه. iyo aadni magac weyni weyni adaa madaxda sanadkan ah oo muuqda dunidaani dunidaani muran iyo adaan ceeb aqoon laga macaashay shay adaan maatidi iibsan iyo magac Soomaali Soomaali adaan murug u soo hoyn dadkii ku masxaradeen shane musuq iyo adaan masuq baran malabsi laaluushi laaluushi adigaan mirti dhexe u kicin magan la boobaye adaan milicsan xaraanta on dabaqya meegaaran meegaaran adigaan maqaayada ka shidan mahurtadaadiye taadiye adigaan micnaha qaranka iyo meeriin sharafkiye sharafkiye adigaan marwi iyo mudane dilin dilin maatadana laayeen laayne adigaan matalan noo ah iyo macallin diimeed macallin diimeed shacabkuna kuma muusayaan maalin iyo leeyle leeyle allo muruga ka hay abaal meel xun dhici waayay way dadka waa maciintay allo adan masiiboobin maktabkaad u joogtiyo allo madaxa ku raaji raaji mucjisiya allo kaala yaab meediya faradigle digle mideeyaha allo ka dhig iyo mudana loo aayo aayo muslim qaalisan lagu yaqaan maamul quruxdi maamul quruxdi muslim qaalisan lagu yaqaan maamul quruxdi gabagoo intaas uu ku ogyahay umada Soomaaliyeed waan ogaayo qofba waxba sheegi doonta qof baa dhahay hebel buu wada qof baa dhahay doona hebel buu maaragtay ku taageeray qof baa dhahay hebel bay qaraabay yihiin macna uu ula dan leeyahay waan ogaa qofba waxba dhahay doonta laakiin adaa qiyaar leh adiga adaa uu mahadsan yahay abwaan garaad nuur xuseen gabagii ma aqaane ma taqaan halka ayuu ku eka insha Allah taala umada Soomaaliyeed ee loo soo bandhigay ayuu ka doonayaa inay magac u bixiyaan iyadoo aanan haynin madaxweynihii nuuca iyo nuuca iyo ahaa ee loo mashxaradayay ama umada meesha wanaagsan geey lahaa biinillaahi alkariim waa u imaan doonaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatu